السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة مبارك ساحب يا الميل كستو تشوكتان هل كان وحرون تكو بادي تلفشن كعالم جايستار تي في كل هي مقالة دهار جيسا وحنا لسو قاريا من تانو ديو سو قد بنشر نيكو دهان باوحي عن وريدين كاين نيار لدى سومالي تو دكتو منطقة جيس كافريكا يكو دهان بعالم كا هادي ربيد منا وحور كان يدلا سعود سين دونان كو حرير محمد كوسار قد بدا وقوة وينيت ورك يكا كقبوغن تو تان ساحب يا الوحا كميدا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo sheegay in ay dalka ka jirto maamul xumo baahsani madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhanbaal tacsiye u diray Rabbi Naxariistii Jannaha ka waraabiyay wariyihii weynaa ee Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska telefishinka caalamiga ah Star TV ayaa warbixin idin ka diyaariyay qaar ka mid ah suuqyada ganacsiga ee magaalada Borama waxaan warbixin idin ka diyaarinay deegaanka Midisho oo ka tirsan gobolka Sanaag gudoomiyaha ururka himilada dhalinyarada oo lagu caleemaysaaray magaalada Baydhabo xarakada Al-Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaanka Furur kadib markii maalinimadii shalay ahayd ay halkaas iskaga baxeen ciidamada maamulka Puntland dawladda waddanka Itoobiya ayaa waxay shidaal amaah ka dalbatay waddanka Saudi Arabia akhyaarta hawada naga daawana saayintaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daamintan daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinku haynaa intaynu ku guda jirna xilli timinta wareedda Star TV imikiyahaatana ku soo dhawaada qadar xayisiisa.